xarun cusub oo ay yeelanayso shirkadda soo saarta taleefanada kombiyuterada iyo dhammaan agabyada elektroniga ee samsum ayaa laga daafuray suuqa weyn ee bakaaraha ee magaalada muqdisho ganacsato soomaaliyeed oo wakiil rasmi ah u ah shirkada samsum ayaa xaruntan casriga ah oo lagu iibin doono dhammaan adeegyada shirkadda waxa ay garwaaqsadeen in ay ka hirgeliyaan magaaladan si ay u daboosho baahida adeegyada samsum ay u qabaan shacabka soomaaliyeed adeegyada casriga ah ee laga heli doono xaruntan wakiilka u ah shirkadda samsum ayaa waxaa ka mid ah teleefanada kombyutarada khasaaladaha iyo dhammaan adeegyada la xiriira electroniga injineer cabdinaasir maxamed sadiiq oo ka mid ah maamulka xaafiiska samsum ee soomaaliya ayaa ugu horeyn ka hadlay daafurka xaruntan cusub waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyar oo warbixina oo ku saabsan waxyaabaha aan uga duwanaa doonno suuqa kaleeto iyo samsun sida qaaska aad ugu taqaanaan waxaaidineedhamaan alaabti samsun oo aan waba ka dhimanan sida farajeerada qasaaladaha mkefyada tvyada iyo mobeelada ayadoo toos uga timid warshadi oo aan meel kale soo marin taasoo leh damaanad buuxda oo aad wa kto hakk iibsato damaanadedahelidoonto sidoo kaleeto qiimahoo kaleeto kama duwanaadoono suuqa o waxaan aa doonaa kuwa suuqa la jaanqaada aan sinama sara uga kacsanayn waxaanrabnaa inaan din soo dhaweyno markale soo dhawaada halkani waa bakaaro waa samsum waa xaruntiinni maalin wanaagsandhanka kale xasan miradhiif abuukar xaaji maxamuud iyo maxamed siciid macalin cabdi oo ka mid ah ganacsatada soomaaliyeed ayaa bogaadiyey xaafiiskan cusub ee wakiilka rasmiga ah u ah shirkadda samsum oo ku soo kordha waddanka in la keeno ganacsi shaqa abuur keenaaya wax badan tayadii wax kataraaya nidaamsan meelihii loo aadi jiray dibadda <coughs> alaabtii dibadda loo aadi jiray oo kwaalitiga lahayd in la keeno oo muqdisho dhexdeed iyo soomaaliya yoqaybaheeda kala duwan gobollada dhan dalka laga helo aada iyo aadaan ugu faraxsanahay waa horumar ballaaran oo la gaaray shirkadda samson ay ku soo kordhiyeen dalka waa arrin aada soo dhoweyn mudan waxaan looga kaaftoomi doonaa inshaa allah dadka intiisa ladan ee awal moobeelada casriga ka dalba jiray dubay iyo meelo ka fogfog maanta inay imaan doonaan samson bakaaraha qeybteeda ee soo kordhisay shirkadda weynee rawda Uh, showroomkan quruxda badan ay uh, soo geli doonaan oo uh, lamid a kuwii caalamka uh, ah oo aan dibadda ku arki jirnay dubay iyo jaina iyo meelaha ay uh, soomaalida uh, uh, ka soo gataan badeecooyinkaoo dhan e uh, aad ayaan ugu faraxsannahay uh, waxaal maanta farxaddaasi ay uh, aad u hareereynaysaa oo uh, dad badan waxay is weydiin karaan e uh, samsung waa joogi jirtay oo uh, item yo samsun waa lasoo gedi jiray mobile waa lasoo gedi jiray asaalad meelwa laga soo geda jiray mkef maxaa isbedelearinta waxaan aragnaa markaan gudaha galnay intaas inay ka baaxad weyntahay oo maaanku yiada samsung kumbalayda ay maanta noo imaatay waxa aan arki karno annaga oo ishu qaban karta waxaa ka muhiimsan waxyaabaha kale oo ay xambaarsan tahay sida haday tahay sakuurad haday tahay branki oo kumbalayd ah oo nuuc walba leh وحى الله وحى أيتم إيشو سعر جرت سامسون إن هاي جرانتيجي أو كله وحى أن كبرى رجني أو أن جمع أو أما دبده أو هذا جرني أما مال والبعن أو هذا جرني حسن كافي حد محمد شبل تي في مقدشة